daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furo daawararka ugu dambeeya mahadsanid. Axmed Madow oo khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Kenya iyo Ethiopia islamarkaasina isku xusuul duuban, Axmed Madow oo siyaasad xoogan ka dheelaya Kenya islamarkaasina walaac ay ka muujisay Addis Ababa xaaladda u jooga Kenya maadaama ay Kenyana rabto inay difaacdo Jubbaland, Ethiopiana ay rabto inay difaacdo ama ay gacanta u geliso gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland inteeda badan inay dowlad federaalka Soomaaliya u geliso. Hase yeeshee, walaac xoogan ayaa kasoo baxay qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadayaal. Madaxweynaha aan la aqoonsanayn ee maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madobe, ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan kula leeyahay madaxda ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaasina iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi shir ay ka wada socdaan. Axmed Madobe ayaa xilligan la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Ethiopia ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Nairobi shirar ay warbaahinta ka maqan tahay ay ku sheegeen Axmed Madobe iyo guddoomiyaha cusub ee jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo dhowaan Nairobi gaaray, islamarkaasina shir abaabaha u xiray halkaas kuwada leeyihiin. Wargeyska Addis Ababa Standard ayaa sheegay in kulamada Nairobi ka dhacay xal loogu raadinayo khilaafka soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo dowladda Ethiopia oo bilowday cadaadis ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo Axmed Madobe, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanin halkaasina khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo. Khilaafka Ethiopia iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogaystay kadib markii diyaaradda ay leedahay Ethiopia oo ciidamo waday loo diiday inay Kismaayo ka degto, waxaana sidoo kale Ethiopia ay caruurtay tallaabooyin kale oo qaaday Axmed Madobe xilligii doorashada u socday. Axmed Madobe ayaa lagu soo warramayaa in xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex abuurantay dowladda Ethiopia iyo Kenya oo ka kala taageersan maamulka uu hogaaminayo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasina ay ka abuurmatay xiisad diblomaasiyadeed. Sida uu qoray wargeyska Addis Ababa Standard, dowladda Ethiopia ayaa shaki badan ka qabto dhaqdhaqaaqyada Axmed Madobe. Waxa uu sidoo kale wargeyska sheegay in Ethiopia shaki ka qabto in Axmed Madobe uu taageero ururo halis ku ah nabadgelyada gobolka islamarkaasina gaar ahaan dalka Kenya. Hogaamiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa dhowaan sheegay in ONLF ay rabto in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Jubbaland oo hal dhinac ah iyo dowladda Ethiopia, waxa uuna ugu baaqay Abiy Axmed in tixgeliso rabitaanka shacabka. Haddaba xaaladaasi ayaa iminka soo kordhaysa maadaama arrintooda ay tahay mid washwash ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in kor iyo hoos oo dhisi doono maamulka galmudug hase yeeshee Ahlu Sunna uusan u joojin doonin, maanta ayuu kaaray islamarkaasina xiisad xoogan ayaa ka jirto maamulkaasi sida loo dhisi lahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta dib ugu laabtay dhuusamareeb ayaa ka hadlay xaaladda magaalada, gaar ahaan dhismaha galmudug oo loo dhan yahay islamarkaasina uusan u joojin doonin rabitaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo waayadii ugu dambeysay la xalin waayey. Mr. Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan dowladda iyo saraakiil kusoo dhaweeyeen halkaasi oo ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudageli doono doorashada maamulkaasi islamarkaasina mid loo dhan yahay oo aan loo jooji doonin cid kastoo diido. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan u hakan doonin Ahlu Sunna Wal Jamaaca hogaankeeda ay si weyn uga soo horjeedeen dhaqdhaqaaqyada dowladda ee dhismaha galmudug, islamarkaasina habmaalmihii u dambeeyey shirar kale gooni gooni ah ay ku leeyihiin xarunta inji halkaasi Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay degan tahay. Wasiirka ayaa sheegay in wakhti badan ay ku baxday dhuusamareeb islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha haatan ka jirta magaaladaasi, maadaama 5 bil ee lasoo dhaafay aan lagu jiray wax xalin ah, islamarkaasina wax xali laga laayahay. Lama oga sida uu xalku noqon doono iyadoo hogaanka Ahlu Sunna ay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul ka dhan ah dowladda ay ka wadaan halkaasi. Doorashada galmudug oo isugu jirta midda madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa lagu wadaa inay la qabto bisha December ee soo socoto, sida lagu sheegay jadwalka doorashada uu shaaciyey guddiga ay dowladda u saartay dhismaha galmudug. Haddaba xaaladda galmudug oo ah mid aan sahlanayn, islamarkaasina wasiirka ayaa maanta gaaray, waxaana la rajaynayaa maanta oo 27 ah iyo maalmaha soo socdaba inay arrintaas kuda galaan. Hase yeeshee, Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa iyagana waxaana leeyahay waxay soo wadaan xildhibaano 89 ah oo dhankooda, xaaladoodu ma sahlana ayagana, dowladda meel kasta ayaa looga dhagan yahay, farqaha ayaa loogu dhanyahay loo dhagan yahay, xalinteeda ayaa socota. Sidoo kale, madaxweynayaashii hore oo ku sheegay 4 qodob inuu madaxweyne farmaajo jibiyey, hase yeeshee taasi oo markii uu dambeysay la xaliyey, haddana mar kale ayaa iyo kusoo laba kacleysay. Dowladda 4 qabla ayaa loogu dhagan yahay 4 qodob oo muujinaya in farmaajo uusan fulin doonin heshiiskii uu la galay Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Haddaba xisbiyada madasha hore iyo madaxweynayaashii hore iyo farmaajo iminkana isku xusuul duuban mar kale. 4 qodob oo muhiim ah ayaa muujinaya shaki weyn oo ah
in farmaajo uusan dhankiisa ka fulin doonin heshiiskii uu la galay madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo mar dhow uun la xaliyey. xogta aan helnay ayaa sheegaya in uu jiro shaki weyn oo ay qabaan madaxda xisbiyada qaran ee inta badan dadka daneeya arrimaha siyaasadda ee soomaaliya, kuwaas oo markii hore rajo ka qabay in xasilooni dalka uu horseedi doono kulankii dhex maray madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore, hase yeeshee iminka ayuu ka daran yahay oo waa lasoo butaacayaa. Hadallada ayaa soo taraya, islamarkaasina baraha bulshada ayaa laysku adeegsanayaa marba inuu farmaajo qodobadii jibiyey. afarta qodob ee muujinaya in shaki gelinaysa in dhinaca filla soomaaliya uu ka fuli waayo waxyaabihii lagu heshiiyey ayaa kala ah: qodobka koowaade, kulankii arbacadii hore ama isbuucii lasoo dhaafay filla soomaaliya waxay diiday in ay ka qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka qayb galayaan oo ay dalbadeen madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya, qodobkaasi waa laga diiday. labo, filla soomaaliya sidoo kale waxay diideen in ay madaxweyneyaashii hore soo kaxaystaan muuqaal duubayaal gaar ah oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena kaamiramaano u ah madaxdii hore ee dalka. madaxweyneyaashii hore ee dhankoodana diideen kaamirada filla soomaaliya, maadaama madaxdii hore loo diiday inay muuqaal gooniyahooda soo duubtaan, ayagana waxay diideen muuqaal duubaha filla soomaaliya. saddex, kulanka arbacadii hore ma jirin wax qoraal ah oo kasoo baxay dhinacyada, waxaana dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegay in ay ahayd heshiis walba noqdo mid qoran islamarkaasina kayd ah, hase yeeshee filla soomaaliya hal qoraala maysan soo dhigin oo taasi caqabad weyn kale waaya. afar, iyo madaxtooyada soomaaliya ay diiday in ay warbaahinta kala hadasho waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyaga madasha xisbiyada qaran, balse keliyaha waa ay warbaahinta la hadleen hal dhinac oo madaxweyneyaashii hore ee dalka. qodobkan ayaa kan shakiga ugu weyn dhaliyey ama abuuray, waxaana yaab leh in filla soomaaliya aysan sheegin qodobadii heshiiska iyada oo ujeedkeedu yahay in ay ka fogaadaan in dib loogu qabsado haddii ay ka baxaan qodobadii ay hore u sheegeen. qodobkaas ugu weyn ayaa shaki weyn dhaliyey maadaama ay dowladda federaalka soomaaliya aysan shaacinin waxay ku heshiiyeen. haddii ay shaacin lahaayeen qodobadii ay ku heshiiyeen, maanta haddii ay ka baxaan waa lagu qabsan lahay oo waxaa la dhihi lahay qodobkii shalay ay sheegteen ayaa ka baxdeen. haddaba meeshaas ayuu khilaafka xoogan ka jiraa. arrimahaasi oo dhan ayaa shaki weyn geliyey madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya. madaxweynaha maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uusan doonayn inuu dhaqan geliyo heshiiskii uu la galay madaxdii hore, islamarkaana ujeedkiisu ahaa keliya in xiisadda uu qaboojiyo. hadayeeshee xiisadii uu qaboojiyey oo isdhahayo waad qaboojiseen ayaa iminka kusoo labagacleysay, maadaama aysan jirin cid goobjoog u ahayd heshiiskaasi, islamarkaana uusan jirin qoraal filla soomaaliya kasoo baxay waxa uu sahlaysaa inay jebiso heshiiskaasi. filla soomaaliya maadaama ay wax heshiisa soo qoran islamarkaasina aysan ka hadlin, waxaa u sahlanaanaysa inay gebi ahaanba heshiisyadii qaarkood ay laasho iyo hadhow ay ku andacooto aniga maanan soo qorin ama maanan heshiinin, warbaahintayna maysan sheegan, filla soomaaliya maysan soo tabin, si yeeshee qodobkaasi ayaa sida weyn looga cabsi qabaa. xildhibaan cabdifataax ismaaciil daahir oo ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka soomaaliya, baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ayaa shalay sheegay in filla soomaaliya ay mar kale ka baxday qodob ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey toddobaadkii hore, kaas oo ahaa dhowrista xuquuqda qofka kadib markii garoonka muqdisho laga celiyey xildhibaan dalays xasan aadan oo ku sii jeeday gobolka gedo, islamarkaasina la sheegay in ay hakiyeen nisa maadaama ay sheegeen in halkaasi la doonayo in lagu baaraasan yeeshee. xildhibaanada oo ka hadashay golaha baarlamaanka ayaa sheegtay waxaan u socday halkii laga soo doortay deegaan doorashadeedii, islamarkaasina waa lay diiday. maalintii ka dambeysa waxaa beeniyey hay-adda nisa ee socdaalka, islamarkaasina waxay sheegeen inaysan wax rad iyo waxa ay sheegtay gabadhaasi aysan waxba ka jirin, hase yeeshee xaaladda ayaa iminka kasoo daraysa. waanu eegi doonaa wararkayn ugu dambeeya ayaa kusoo tabin doonaa. daawadayaal nala joog oo subscribe saar gambeelka furo calan sida tiimka mid noqo.